last year waa 2000 sano waxaan ku waxbarashii la soo dhigay sanad ka dhana way ra fool xuntahay marka alxamdulillaah tii maanta dhamaatay aad baan faraxsanahay wallahi tacabkii 2000 sano dhan aan ku soo tabacay ayaan maanta dhameeyay dad ardayda laas caanood iyagana imtixaan ka seegay iyagana guulba rujinaya maadaama imtixaankoodu loo qiimeeyay guud ahaan Soomaaliland waxa maanta la soo gabagabeeyay imtixaanka dugsiga sare ee fasalka 4aad hadaba waxaan la hadalnay qaar kamid ah ardayda imtixaankaasi u fadhiistay waxaan wax ka weydiinay dareenkooda wallahi dareenkaygu dee ma soo koobi karo waan aad baan faraxsanahay faydaano dhaawaca baan islaa imtixaankii wada seegaysa laakiin si nasiib wanaag ilaahay mahadi caafimaad qabo inay soo kacay inay joogo wiil dhaawacay muhiim ma dhaawac soo kici karayba waxay ku qaadatay muddo 4-5 sano jifo inaad jifto haa oo imtixaanku door ka dhuuto wax la qaaday 10 bisha hadaan dib loo dhigeen chaanis soo ma helaan maadaba marka chaaniska dib lagu dhigay wasaaradda dib u dhigtay ay wasaaraddu ma hadis ka leedahay marka alxamdulillaah maanta waa noo soo dhamaan tarankii waad wallahi maan faraxsanayaa dee mar soo koobi karaba qofkii oo xanuunsanayo imtixaankii sii gaaray dee horta goor imtixaan saga uma hayn ba waa last year waa 2000 sano waxaan ku waxbarashii la soo dhigay sanad ka dhana way ra fool xuntahay marka alxamdulillaah tii maanta dhamaatay aad baan faraxsanahay muddo imtixaanka aad ku jirtay waxyaabihii kugu yalaa kubadnaad baaratay maxaa ka mid ahaa waxay wallahi waxyaabihii kugu yalaa kubadnaa waxay ka mid ahaa dee dhaqawnaag iyo sida wanaagsan dee nolol macmiilayay dee ardaygii habsaamaanay isagaa habsaamay ardaygii kalena anigu dee horta maalin baan habsaamay ba dee waana sheegeen liit baaba layga qoray warqadda may waa layga qoray warqadda liitka laakiin si aanu isma lihid waxaan ku dayn taayar waxba dee waad uga goosanayaa waayda meesha iskuulka iyo masaafada dee aad ka soo dhusacaynaysaa ayaa xugo isku jirta dee qof caafimaad qabo soo soconayna dee waa soo wadi karaa laakiin si aanu bir baan sitaayo dee intaayar isma lihid wasaaraddu xag haa goosaba ee waxay ugu dartay mooyey imtixaanku sanadkan seeb u haaban wallaahi imtixaanku sanadkan isma odhan karo aad buu adka aadna u jecsanaan odhan kar maayo middalku ahaa kaa dhexdhexaad uu tilmaamay dee wasaaraddan waxaan rajeynayaa inay saxa fududiyaan maadaama dee ardaydu ay kala duwanta weliba baqniin ay ku abuurantaa ardayda marka hambalyo baan leeyahay dhammaan ardayda ku gelaysa Soomaaliland deed ardayda laas caanood iyagana imtixaanka seegay iyagana guulba rujinaya maadaama imtixaankooda loo qiimeynayo dalxanado dareenkaagu waa see maanta aad baan faraxsanahay wallahi tacabkii 2000 sano dhan aan ku soo tabacay ayaan maanta dhameeyay insha allah waxaan rajeynayaa darasho fiican oo iga farxisa oo naafacda anagi dhammaan iskuulka baar xumaar ba aad baan ku rajeynaynaan anna wax dhibaataa kala kulmay imtixaanka waxaad soo qaadatay xarkii oo nambarka odhan saaxiibada tareenka igu dhiliyey waayo maalintii ugu dambeysay haydo ardayda iskuulkan isku dhiganay oo dhan ayaan ka soo ururiyey waayo waxaan ku ahaa meesha qariib garanaysaa kadib dareen farxadaysan ayaan ka soo ururiyey ardayda xagaaga timid ilaa waxaan ka imid biyo dhacay sheekh cali ibraahim raakoon xagaad geyn doontaa insha allah haduu la idhaahdo waa la tuuri doonaanba magaalada la geyni doona khaalid cali ismaaciil cba tv hargeysa waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maa sha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa